xeerbeegta Mareykan ah ayaa dambi ku heshay Corneyl Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Corneyl Tuke isagoo la sheegay inuu jirdil geystay xilligii uu socday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Corneylka ayaa maalmihii ugu dambeeyay taksi wade ka ahaa gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ka hor inta aan shaqadaasi laga joojin. Corneyl Tuke waxaa dacwad ka gudbiyay Farxaan Taani Warfa oo sheegay inuu jirdil iyo toogasho u geystay. waxaa lagu xukumay inuu bixiyo magdhow gaaraya $500,000. haddaba waa kuma Corneyl Tuke? wariyaha BBC da Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa inooga diyaariyay. Corneyl Tuke waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliya ee dowladii Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaa. Corneylka wuxuu ka mid ahaa saraakiil tababar fiican ku soo qaadatay dalka Mareykanka sida uu sheegay qarankiisa Joseph Bitter. Wuxuu dowladii kacaanka ka ahaa taliyihii guutada shanaad ee militariga Soomaaliya. waxaana lagu weedeeyay inuu mas'uul ka ahaa tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo la sheegay inuu ka geystay gobolladii waqooyi oo haatan la yiraahdo Somaliland. gabadfalladan Corneylka lagu eedeeyay ee la sheegay inay dhaceen sanadadii 1970 ilaa iyo 1980 sidii ku xusnayd warqadda ninka dacwadda soo gudbiyay. horaantii burburkii dowladii kacaanka, Tuke waxa uu ka mid noqday saraakiil sarsare oo qaxootinimo isaga dhibtay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Kanada oo dowladda dalkaasi ay muddo kadib ogaatay in loo haysto eedeymo la xiriira gabadfallo. Corneylka ayaa waxa uu wareegay dalka Mareykanka kadib markii warbaahinta CBC ee dalka Kanada ay baahisay barnaamij lagu soo bandhigay gabadfallo loo haystay. waxaana qaabka uu ku galay dalka Mareykanka ka dambeysay xaaskiisa oo fiisa ama dalkugal u soo dirtay markii ay heshay dhalashada Mareykanka sanadka markuu ahaa 2006. dadkii daba taagnaa Corneyl Tuke ayaa dacwadiisa u wareejiyay dalka Mareykanka, waxayna warbaahinta CNN ay sidoo kale baahisay muuqaal laga duubay sanadkii 2016 kaas oo muujinayay booliska Mareykanka oo Corneylka ka kaxeynaya goobtii uu ka shaqeynayay oo ahayd garoonka caalamiga ah ee waqooyiga Virginia. talaabada booliska ayaa timid kadib markii xubin ka tirsan aqalka Virginia ay dalbatay in la cadeeyo sababta qof dambi loo haysto looga shaqaaleysiiyay garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi. waxayna arrintaasi keentay in shaqada laga eriyo Corneylka. wariye ka tirsan telefishinka CNN oo dabagal ku sameynaya Corneylka ayaa warbixin ku soo bandhigay muuqaal muujinayay isagoo raacaya taksi uu waday Corneylka oo ka diiwaan gashan shirkadda tagaasida ee Uber-ka loo yaqaan. waxaana taasi ay keentay in shirkadda ay shaqada ka eriday Corneyl Tuke. Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu mahadsan yahay.